السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مركل واني وها دكتور احياء او برتين مقالدة كساب سن اندها اي ارق موضوع اسبوع عن وموضوع حساسية او اد ليغا سعود صدي و اند حنونك او سببو كمبيوتر كا موبيل كا تابلت كا اما قودهان اند حنونك او سببي شاشة ده تاوشو عن اند حنونك او سببي شاشة ده وموضوع اد وحساسية sababtoo ah dhawaan dadkoo dhan waxay isticmaalaan shaashadaha sanado ka hor waxaa laga yaabaa dad khaas ah inay isticmaali jireen shaashadaha oo ayaga u gooni ahaa laakiin haddartan qof walba ayay quseysaa waa mowduuc la rabo in wacyigelinteeda aad loo baahiyo sida awgeed ayaan u doortay mowduucan in uu noqdo mowduuc dhammaan bulshada inay ka wada faa'iidaystaan indha xanuunka oo sababa kombyuutarka ayaa loo yaqaanaa computer vision syndrome indha xanuunkan wuxuu noqon karaa indha xanuun joogto ah oo ka imaato kombyuutarka markuu qofka isticmaalayo muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa shan arrimood oo aad isaga yareyn karta indha xanuunka anigoo qaybta muuqaalka ugu dambeeyo aan ku soo jeedin doonaa laba jimicsi oo u khaas ah qaabka aad isaga zuulin laheyd indha xanuunka midda koowaad aan soo qaadan lahaa ah rule yiraahdo qaanuun la yiraahdo 20-20 oo ah 20 daqiiqo walbo oo aad shaashadaada isticmaashid 20 sekan ayaad waxaa fiirinaysaa 20 feet meel kuu jirto oo kaa fog oo waxaad badinaysaa in aad nasiimo siisid xilligaad isticmaalaysid arrinta labaad ayaa noqonayso screen placement ama haddii khaasatan aad kombyuutar isticmaalaysid oo kale in dhudhunkaaga la mid ah aad iska fogaysid arrinta saddexaad ayaa noqonaysa oo kaa caawin karto in indha xanuunka oo kaa yaraado font size-ka ama qoraalada uu kombyuutarka ama mobilkaaga uu ku samaysan yahay ama uu ku qoran yahaba in aad weynaysid kadibna madaxaaga iyo kombyuutarka inaan space u dhexeyso sidoo kale kombyuutarka meesha uu kaa yaalo inay noqon meel aad u sareyso oo kore sidoo kale inay noqon meel aad u hooseyso ay noqoto meel madaxaaga ama indhahaaga la siman oo 90 ilaa 80 degree in u dhexeyso arrintaasna aad waxay kaaga yaraanaysaa indha xanuunka badanaa ee sababto shaashadaha oo haddii uu kombyuutar yahay khaasatan haddii for example ama tusaale ahaan windows uu yahay kale wuxuu leeyahay settingka meel laga weynaysiiyo ama haddii shortcut kale keyboardka waxaa sameyn kartaa control iyo shift ayaa isku qabanaysaa iyo b marka afartaada nooca marka qaabka aad jeceshahay ayaa u dooran kartaa midda afraad ayaa ah night mode ama night shift oo dhowaan lagu soo ziyaadiyay kombyuutarada haddii ay noqoto kombyuutar iOS-ka iyo sidoo kale kombyuutar Windows-ka oo waxaad ka dooran kartaa qaybta kombyuutarka adigoo marka iftiinka meeshii indhahaaga ay jecleysanayaan aad geyn kartid habkaasna waxay kaa saacidaysaa indha xanuunka joogtada ah weliba khaasatan habeenki ah oo xataa iyadu waxay sababi kartaa dhafarka inay ka hortagto arrinta shanaad ayaa ilbiriqsiga inaad badisid oo xilliga aad kombyuutar isticmaalaysid oo kale ilbiriqsigaaga inaad badisid sababtoo ah caadi ahaan qofka 10 ilaa 15 jeer ayuu daqiiqada ilbiriqsadaa marka kombyuutarka uu qofka isticmaalayo kale intaas way ka yaraanaysaa oo haafkeeda ayay noqonaysaa sidaa awgeed markii aad kombyuutar isticmaalaysid ama mobil ama shaashad walba nooc walba ahaato inaad isoo xasuusisid in aad ilbiriqsiga aad badisid waxaan idiin raacsiin doonaa laba jimicsi oo haddii indha xanuun aad uu kugu bato kaa saacidaayo in indha xanuunkaas uu kaa yaraado midda koowaad oo ah palm exercise wax la yiraahdo oo ah in labadaada gacmood aad sidaa isugu xogtid kadibna indhahaaga aad saartid kadib daqiiqada yar indhaha isku haysid ama indhahaaga ayadoo kuu furan calaacashaada inaad fiirisid meel mugdi ah marka daqiiqad ama 2 daqiiqaba marka indha xanuun aad dareentid ayaad sameyn kartaa ama maalintii 10 jeer oo kale adaa sameysid waxay kaa saacidaysaa habkaasna indha xanuunka joogtada ah ee sababtay shaashada inay kaa difaacdo habka ugu dambeeya aan muuqaalkan kusoo gunaanadayo ayaa noqonayo in xarakaadka indhaha ama jimicsiga nooca inaad sameysid oo kor iyo hoos geesaha ama indhaha inaad wareejisid habkaasna wuxuu kaa saacidayaa indhahaaga murqaha oo nooca loo yaqaano spasmiga oo indhaha
in uu kaa yaraado. Su'aasha isbuucan wuxuu yahay hababka aan soo sheegno idil midka aad ku xiiso geliyo. Waxaa inoo baalna muuqaalkan muuqaalka xiga.